aragtay laga baqo masiba gubba hayati bari nai allah ayo allah ayo bari nai allah ayo nagabbi aba amin bari nai allah ayo nagabbi aba amin bari nai allah ayo sameeyo barkadihi way naga go'een oo horta waanu caruurtay way shubanday biyo qarmoona ay qareere ee mid ka raa xoolahi wadanku xoola ku nool baa xoolahi waxay yaliin dhulka waxna way bixeen hadeer marka aad xagaafka ka baydid baqtiga iyo horta marmeysid waxa si noolina wax duuni le maaha waxa weeyaan demaanta dadku wuxuu baqtiya waa dayaciyo oo macaluul iyo hadee bahay bisaarada iyo baahi dee waxaan kugu yiri marka wax weeyaan hadii wax ma u jeedaayeen dee wax dawladdu iyo wax ka naxay iyo dee hadii la heli karo dacwo aad ugu baahan yahay dee waxaan kugu yiri maxaa aha dhanba dee dadkiiba mar hadii aan duuyona jirinaay dee finish tahay ee dadna ee dadkiina dee duuyo ku noolahay meesha safariya tahayna magaalo lahayn dee waxa weeyaan wixii waxtar bay u baahan yihiin waxtar tareena caruur iyo naga gaajooday caruur iyo naga buuqatay oo hadal ku aanu haydar haydna in dhawayd haweenadan wax ma karsan xaadiradooda wax ku u dhigay baqtigoodooda iyo yaala de waxan ku dhawaara iyo raad iyo gaashimid walba haysa xoolaha de anigu ariga waxa 3 talad ila u taada intaas ka hadhay ka tagaanayso ay ka gaarsan leeshin guur ku karo wadan soo ay guur ku hayaa dadkii barta wax ka raacay dhaqraay way ayna raacay way okay okay saar aniga daa meesha ku xaraa arta Allah ayo Allah ayo bari nai Allah ayo nagabbi aba amin bari nai Allah ayo nagabbi aba